kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo dunida aad ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idin kaga soo gudbin doono socdaal dhawaan oo markaasi gobolada deegaanka ay ku mareen hoggaaminta dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijkan waa barnaamij aan ku eegi doono mashruucaha kala duwan ee ka soconaya gobolada deegaanka iyo dabcan sida ay u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo adeegyada aasaasiga ah ee dowladu gaarsiisay waxaana mashruucaan waxaana barnaamijkan aan ku dulisaagi doonaa dabcan aragtida bulshada faa'iidooyinka mashruucaan u leeyihiin iyo dabcan goobaha ay hoggaamintu ay booqatay waxaana barnaamijkan ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay dadaal badan ay ku bixinaysaa in bulshada la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah iyadoo markaasi malaayiin bir ay ku baxayso adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo wadooyinka barnaamijkan waa barnaamij aan dhinacyo badan ku kala eegi doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdiraxmaan ilka casaha waxaana si toos ah ugala soconaysaan SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga dowladda deegaanka Soomaalida iyadoo ka duuleysa horumarinta kaabayaasha aasaasiga ah waxa ay xoogga saartay in la horumariyo adeegyada aasaasiga ah waxaana dhawaan wifdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ay socdaalay ku tageen gobollada Shabeelle, Qorxay iyo gobolka Afdheer. Ujeeddada socdaalkuna wuxuu ahaa in la eego dabcan mashruucaha kala duwan ee ka socda gobollada deegaanka. Socdaalkan madaxweyne ku xigeenka hoggaaminayay isla markaasna uu ku weelinayay wasiirka xafiiska biyaha iyo sidoo kale hoggaamin kale duwan oo ka socota dowladda deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay madaxa xisbiga barwaaqo ee Soomaalida iyo dabcan madax kala duwan ayaa waxa ay socdaal ku gaareen degmada Ilaale ee gobolka Shabeelle. Waxa halkaasii la dhagax dhigay mashruuc weyn oo loogu talagalay in biyo gelin looga sameeyo degmada Ilaale sidoo kale inay ka faa'iideystaan bulshada ku dhaqan degmadaasi. Dabcan mashruucan wuxuu ahaa mashruuc markaasii ka kooban qaybo kala duwan, waxaana ku baxaysa malaayiin bir. Madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibrahim Cusmaan ayaa halkaasii ka hadlay, waxaana sheegay in uu mashruucan uu yahay mashruuc loogu talagalay in bulshada degmada ay ka faa'iideystaan. Isbeddelka ka hor deegaankeenu si buuxdana deegaan nabadgelyo ma ahayn meelo badan isu socodku aad ayuu adkaa sidaa darteed marka lala eego waddanka deegaanadiisa kale adeega aasaasigu deegaanada oo dhan waanu ku hoosaynay heer daboolka biyaha markaanu eegno miyiga magaalada isbeddelka ka bacdi labaduba boqolkiiba labaatan way ku hooseeyeen maanta laakiin dhowri afartan bay marayaan taay waxay ku tusaysaa baahiyadii muhiimka ahayd ay bulshadeenu u baahnayd in maaragtay annagoo ka duuleynaa deegaankeenna awooddiisi iyo wuxuu gacanta ku hayo waxaan isku daynaa inaan mudnaan siino baahida ay dadkeennu inta badan ka cabanayaan marka waxaa kow ka ah wadooyin baa kow ka ah waxaa ku xiga la biyo waxaa ku xiga isgaarsiinta ay dadku hadda aada ugu baahan yihiin waxaa kaloo ku xiga xarumaha kale ugu muhiimsan hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashaba markaa sidaa darteed wax badan baa la isku dayay in wax laga qabto aad iyo aadna waad u mahadsantihiin run ahaan bulshada degmadu odayaashu suldaanku ugu horeeyo wixii la qabtay dhaqan wanaagsan weeye in maaragtay la sheego oo siduu yahay iyo sidii wax loogu qabtay in la sheego wixii kale ee maqana sidoo kale hoggaaminta iyo maaragtay dadkii berika maalin hawshan qaban lahaa in la faro labada dhaqanba labada fariimoodba in sida ay wax u yihiin loo sheego waa dhaqan aad u fiican ay loo baahan yahay dadkeennu inay maaragtay aan ay dadkeennu hawsha qaabka u qaataan arrinta kale isleeyahay ka faa'iideyso fursadan fursado kala duwana deegaankeennu ka jira marka la eego meelaha kale deegaanada ugu fursadaha badan baan ka midnahay biyihii waanaysanaa dhulkii waanaysanaa shacabkii waan haysanaa oo dad badan wax tari karaan haysanaa marka iyadoo sidaa ayaad haddana arkaysaa in aan mar kaste meel kale wax ka sugno marka kulleen
إن أنا هوشة وحكاقة بنو ومستقبل كا وحلقة بدلوة لغا مرمان أنا قسي قود حكومة هاو حان بلاوني برنامج شكل دوان دلق يدريال بالا بلابي تقوى ديفسة برنامج ليرادة لبلابون كفايدي سنة نحوليهن صدوك لا وحساسار كبيرها إنكور لو قادو كل إن قرشيال كالدوان باواس لو سودا دحشي هدادا نحال ليري بقول كيبا قول كسته أما دقمة كسته دول صارني ما دي سي عنو مارك تيو وحرونو إن سديتني عشان يو إنتا إنكا بدن عنو كتشوش إنو وحي عنو دكا وحي وحادة كورا عنو قادنين سي عن حوق أو صارنو منانتنا سي إنو وحصو صارك هدبا مشاريع هاسي حريق لغا شري يو كوبا لطا يحديقا با سي عن وحوقو غانو وحان وحكو ويدين دونا وزير كحفيس كبيها دولة ديان كصومالي دا مداني حسن محمد حسين وزير سودو مركوري waxaan nooga warbixisaa dabcan dhawaan socdaal baad gashaan gobolka Shabeelle qorax iyo afdheer iyo erar baad ku tagteen waxa socdaalkiinu la xiriiray goolada shaqooyinkayna ugu baxnay ama soo marayna waxay isugu jireen afar saddexda qaybood qaybta koowaad waxay ahayd mashaariic cusub oo la dhagax dhigay lana bilaabayay qaybta labaadna waxay ahayd mashaariic la booqanayo socota oo istaatiskeeda iyo shaqadeeda iyo qaabka uu socotay waxa ka dhiman iyo wixii direction la siinayo loo booqanayay saddexaadna waxa ay mashaariic dhamaatay oo la xariir jiray bay ahayd marka saddexda qaybood ee mashaariicda aynu u tagnay ay isugu jirtay waxaan ka bilownay markii koowaad gobolka Shabeelle aan ka bilownay madawon diyaaradda jiya ka raacno gudaha kaga degnay waxaan ka bilownay Shabeelle gaar ahaan waxaan tagnay degmada LL ayaan tagnay degmada ilaala waxay ka mid tahay degmooyinka dhifka ah ama laga helin biyaha dhulka hoostiisa dadkaasina aad u dhibanaayeen xagga biyo la'aanta oo wax ila biyooda haba yaraata ay lahaayeen ina jirin toguna ama wabiguna aad uga fog yahay degmadan ilaala goobta ay taalo wabi tog iyo maxaa korada ceel ah ayna meesha uma jirin oo underground waterka aan laga helaynin surface water caadi ah inta loo qabtay ama dhaamaha loo sameeyay horena inay jirin wax hadda haba yaraatay ila biyooda hooy lahaayeen oo ku nool yihiin oo qumani ayna jirin saa darteed baahiyahaasi lood ka fargareeyo dadaal badan oo xafiisku sameeyay aakhirkii waxaa la helay miisaaniyadda mashruucan One Wash National Program ayaa laga helay miisaaniyad taas ayaan markaa uga qabannay hafardhaam baan uga qabannay hafardhaamkaasina waxaa ku bixi doona haddii ay leeyihiin heshiiska ku galaada shirkadda Amel lacag 90 million kor u dhaafaysa mashruuca isagiina waa hafardhaam biyo badan qaban doona oo biyaha xareedda ee roobka lagu kaydin doono jawaan bireen baa la dhigayaa oo bahalkan laastiig ama caagan weyna biyaha lagu hayo lagu qabtay ee dhaamasha la dhigayaa la dhigi doona oo wuxuuna qaadi doona haddii ay leeyihiin 90,000 oo mitir kiyub uu qaadi doona taana waxay ka dhigan tahay inuu ku filan yahay degmadaas jiilaalkii iyo xilliyada xagaaga intaba marka xilli kastoo mowsim roob uu yimaadaba uu haduu helo uu da'o oo deedna uu buuxsamo mowsimka kale ee jiilaalka ama xagaaga ku xiga uu haynaya waxaana loogu talagalay 14,000 iyo 300 qof wax ka badan inuu ka fargareeyo oo uu biyo siiyo oo uu ku filaado sanadkaas sidoo kale waxaan ugu talagalay inuu ku dhammaado 10 bilood inuu ku dhammaado aan ugu talagalay heshiis kula galay mashruucaas waa mashruuc insha allah aan rajaynayno inuu si fiican u kafeyn doono bulshada oo manayd muddada la daalanayd rafaadkii haraadka la daalanayd ballanqaadyadii xisbigii xukuumadda u sameeyeenna inay dhaboobaan baan rajaynaynaa oo hadda dhagax dhigi iyo bilowgii baan isku daray shaqadun hadda way socotaa bulshada ka soo qayb gashay mashruucan ama munaasabadda dhagax dhigga ee lagu daahfurayay dhaamkan cusub ee la qorshuhu yahay in halkaasi laga hirgeliyo ayaa iyagu soo jeediyay aragti kala duwan iyadoo ay ka muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin waxayna odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ay sheegeen in dowladda ay uga mahadcelinayaan dadaalada ay kor ugu qaadayso adeegyada aasaasiga ah mahadnaq badan baan sheeganaynaa anagu waxa ay noo qabatay xukuumadda ayaan yar ka taabanaya keliya waxaan umalaynayaa sanad iyo badh 4 mashruuc oo waaweyn oo kan u dambeeyo ay xukuumadda noo qabatay kii u horreeyey ee madaxweynuhu ka jaray wuxuu ahaa nalka buu ahaa waxaa ku xigay jidkii baa ku xigay wuu socdaa inkastoo dee jidkaas
وحوي يرى تبشاء كتيرتو إن هوس أكتان عن تعلى وحكو حجي سكول كدوك سرع شقي اسمه يرفع عم بمرسا حد أنا بيه أو إذا طلع نظه كو يلا بو يصدح يأفر بقى بيه أحد تقول ماذا إلا تينا ما أنت إلهي وما هاد السرع لك حدك جيدو أنت أغنى حكومة دو حقوم هاد نقينا مر لبعض يا مر صدح مر أفراد بقى أفرت مشروع وين دقمة كم ذا دقمةين ككلك سنوات أنا لقفل إن سنة جودة يعني أقوم عن نقيمة مشروع عن طبعا ومشروع وين وقيبة كل الدوام ككوبان سين وحوجا وانو وحانو حجوريسي عن لقاتي إنجنير كجانتا كواي مشروع عن وحانا طبعا ويدين يا سدوا وش قين دونو البروجكت قادر كيسان وحو العق كجاريسو سجاش مليون يا خوب حدون تا إن حلا يا قبيب بدن وأنا سمعنا يا شتاء فردام كو سيس كوبن حلا يا سيل تراب إن مين بوند سلو ساند فلتر سامبويل يا غرين واتر ريزرفاير أندر جراوند على أوبا قدام مكتب كيوبا يا حلا يا فنس ولي بنا ديهران أو حريزا لو سمعنا يا يا واشمان يا جنيتر هاوس نقول لي هاي حتى لير كان استعمالنا جنيتر كو ستاند باي وي انا لير كا عادي غير ناشونال جريد سيستم كا مقالا كو ترى يا لغا طلع لي يا كاس على استعمال يا اسي باور ام باي حقا هفردام كا الى هانتا كاش مقالا كورتي زكا وال 2.5 كيلومتر وي او اتش تي بي بايبا حقنا لو بام بكرينيا حانتا سالساريا كدبنا وجوز جرافيتي بو مغادو يا لو ورابينيا مغادو تحديثا 8.26 كيلومتر با بايب كات يا لا دغيا نتورك سيستم ديستريبيوشن نتورك سيستم وحو لي هي ان كويا توان غوبود ان لغا عبيو بيها لغا عبيا يي ليدهي يا صدح تر او مغادو جيسكيسا لا ديسيا ناس نو لي هي باهيدا هورتا مدام بيو باهي حا او جيرو الا دغمد اي ليل ألو بدن عن قطني بعشرتي وهذا بيس أدو يري هاي قارنا ملي هي هي وهل لتر بس كان أنا كوام فاين ما دام إنك بي ريك على دهران كو معناها كو يعني بي وحنا طهرنا صرف سوى فرك روب كدا أيوة عن قبنا دامو سمينه يا نوك لتي الدراسة دنا هو كاتشمنت كيس هيدرولوجي كيس هو حلبة والو دراسة صرف يا حلبة إنجينيري كلي جديسن أو يا ديزاين كسميه أو مدة دير بارو قاتي كل كان سميني برشة دا كورا قد ما ده إلا لا أنت بدن وحى وحيابها أو بدن أي مركي على الشيء كيستي إيشي جن وحى يهد إن دين ع بيها إذا بطب بدن أي كتاجنات أو أي مركي قاركوت أي حلية دا بي الله بي يرد أي دعو أي دقمة جودي أي كسو جيران إن مركاسي اللوجو سو جرودو أو لوجو سو جارسيو بيو ساس دراد دو حشاجن إن مشروع عن فائدة وين أقول لي هاي إسلام مركاسنا يرتشين يان إن سوين وقف فائدة صندونان أو أي طبعا دقمة دونا بيجري اللوجو سمعين دونو سدوا كلنا دت كله حول رغت بيرلي ده ما دام الدقمة دو إتهاي دقمة مهمة أو حتى علاش الشيء ده الكل يعلن إن دو عم بيشد وحوين كفائدة صندونان هو أيضا يا إيش راح يسا سدوا وراكتو يا طبعا وحيد رميسو waxaan ogaa ana umula aan u nabiya maartan kamharada la reerahay ee on naftaad aragtay ii haye dhergi raashinkii oo ilaahay isiiyay oo caawiyadan kala kala ilaahay keenay oo ii yalaan ka baqtin way biyalaan daraadeed farxad ay haysa markii la yirsaaka dheenki oo shalay ii ila intaan la wargelinay farxad quraan intaad la qaadi way aan ku faraxsanahay ma sha Allah ilmaha yarkay in nu waya hada cagaha iyo cagaha inta gaari hada soo gaari lugban yaani raad ku irid lambarka baahidaana markana ugu dareey waxa ay wadada maxay ahay ateena ahaan jirtay hadana wadadii hadana naagu sii daraatay markana ateena heladana wadada naagu daraatay wadadii hadana markii aan helay iskuulkii iyo biyihi iyo hadana naagu daraada haya nolosha waxay noqotay markay biyo ma laga maarmi karaa ay noqotay markay laga maarmi kar biyo laantoodna lama noolaan karo dhulkii biyihi markii la helo laagtu way naga socotaa kuumeystaayeen leebooyood baa markaa hadda ka horna caawinaysay oo maamulkaanaga iyo degmada Eelale iyo amnaha magaraysa ayaa wareejin booyadi taageer baka banjari kara ee shidaalka aad doon kaba gaaban kara waqtiga adu meelay soo martay dadan waay kartaaba hadda way nin mahay celinana wufdigan uu hoggaaminay madaxweynaha ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaas ka koobnaa hoggaamin kala duwan ayaa sidoo kale socdaal waxay ku tageen gobolka Qorax gaar ahaan
تلهوسات كا نجد ويني أو مركز هوسك تدق مدر وين وحال كاسي أي سو إندي إندي نيجين دام وين أو حال كاسي اللجهير قليه سيلو مركز بالشدة حال كاسي كودا كان يوقف في إيرستان طبعا دام كاني ملايين بير أيه كوباحيسا وقك وقرتي وزير واحد شري إن السعودية كينن إنتوا كوجود جرتين مركي أضيع دقة إلى لاسمسين كديب النجار وإذا تكتين مشروع عن النجار وين محوي حاصل لو طلع قلب يحرين كان دام وين أو كونكريت فيس روكفيل دام وين أو محاكورة حقه هراء فيس كهرنا كونكريت أو سيبدا دعهان يعرن اللي قبل حي وأدو وين أو مش هكذا سينا يا صوبو قناي بوقشدان صوبو قناي وحن كرمي رين مركز شقدي سعودي أما شقوين كلا قبتي شقوين هو حدا مرة يعني لا بقولك بس ديتني يا شنب مرة يعني شقوين أدو يروح حق مرة نمان access bridge ki iyo intake tower ki ama goobti laga laga control iyo biyaha baxaya iyo spillway-ga ama gacanka biyuhu ay markay buuxsamaan oo ka baxaan iyo shaqooyin yar yar oo maxaan ku raay embankment iyo xafra badan oo noocaas aan hayn laakiin yar oo kooban ba ka dhiman mashruuca isagii waa mashruuc ay ku baxayso ama ay ku baxday lacag gaaraysa 172 million ay ku baxday weeyaan mashruucadu weyn weeyaan waxana uu qaadaya biya maxaan ku raadayay ka badan 14 million oo maxaan ku raay meter cube 14 million oo meter cube buu qaadaya biya ka badan hana waxa ka dhigan tahay dhowr kilometer buu dib u fariisanaya ilaa 8 kilometer buu dib u fariisanaya marka uu dhaamku buuxsamo waan rajaynayaa inuu buuxsami doono hadii aan lama probudo marka mashruuca isagii waxa weeyaan waa multi purpose project weeyaa يعني وحيابه وجدون كل الدوام بالله استعماله يا وجدون كواحة كم إذا عبيتان كأي بلشوين كأيري إذا كنا الأردن أما ها نقضان تد دجن وعادي وتولوينا أما تد كحول رقته هي صعدها النقضانه ويعبي يعني عبيتان بالله استعمال تد يحول الله وحكى الله استعمالك كرا إيريجيشن بالله استعمالك كرا أما وراب بالله استعمالك كرا ده واحد كده ميل بكيلومتر كهوس يصور البيرادة أدور بقوله هكترة يا جرتوا الله تقول يجيل البا لا استعمالك كرا يسجى هل بيجي سمر كي بحسمان مرة شيءين إن إلا بيها كلا إيجادان إنه قريه فكوا مشروع أدوين ويانا بالعالم ولقونا صندونا ضد كحال كذا كنا يكوننا صندونا وحنا لسمين دونا قاب كلا استعمال دونا دراسة بلا سمين دونا دراسة دنا وحنا رجين دونا لين عبي عبك حفيز كبيها نسكلا لين على لكن إيريجيشن كوا حنا كور رجينا حفيز كإيريجيشن كام الدوحوين ك يعني لين على كور رجين دونا وحي بيرها اللغة فايدة السنة يو حفيز كسلة وريج دونا هدي الله يده روح بير الله حديده. أوكي دك ملا قوحلة تكتين قبل كافرين كده من سوين بالين كوشر وعي كده واحد بقتين دولت كاسي دك مدا البيوت كويلة. طبعا بلشان هالك كله كل مشان محارة تذا بلش ذي يد طبعا مركات حوالي إن شاء الله يلا تين محانك الصوب حي على كاسنا مش اللي جهر جليسة فإذا بلش ذي ليه. دك مدا قوحلة أيضا دك موين كأون كبدني كتشري تريه. xiliyadii abaartii degmooyinkan u soo xulanay ahay degmooyinka gaarka in wax loogu raadiyay ay tahay maadaama ina ila biyood lahayn kale oo ah ama wabi ku dhoweyn toga kale ku dhowi ayna jirin dhulka hoostiisana in badan inta la raadiyay laga waayay biyo xafardhaami iyo dhaam kale aan lahayn oo dadku ay aad ugu dhibanaayeen baa waxan miisaaniyadda ka helay xafiiska ama mashruucan la yiraahdo LRB ayaan miisaaniyadda ka helay kadibna waxaan daraaseynay ceelal marka meel baan ka helay biyo fiican oo ay ka cabbi karaan oo nadiif ah ma biyo macaan baan ka helay marka mashruuca LRB baa ceelka qoday waana dhameystiray xafiiskuna isla markii xafiiska biyuhu qalabeeyay waxaana aan ku xidhnay solar baan ku xidhnay baridhaweyto marka bulshadii halka ahaydi hadda ama magaalada qoxla waxay ka cabtaa ceelkaas ceelkaas oo qalabaysan solarna leh biyo gelintana insha allah iyo on spotka la dhisayana waxa sameyn doona mashruuca LRB oo miisaaniyadu wax ina yaa dhisi doona hadii la yiraahdo madaxweynaha ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale to degmada Godgod ee gobolka Afdheer waxa uu xadiga ka jiray mashruuc weyn oo markaas loogu talagalay in degmadaasi Godgod ay biyo gelin loogu sameeyo mashruucan malaayiin bir ayaa ku baxaysa waxaana hirgeliyay wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida dabcan xadiga jarka waxa ku weelinay madaxweynaha ku xigeenka wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen waxaana halkaasii ka soo qayb galay
بشكل دوان يضو أي دمعان أرأتيد بلشادنا أي هاد مسرونتي لغا ديهان كاري سيدا أي مشروع عن وقفر حسنين وماركي وقوه ريسي مشروع حير كان لأيك ديغم دا قد قل لغا هير قليو مدحو نكو عينك دولة ديهان كالصومالي دا مداني إبراهيم عثمان أي قوب تاسي كالي مشروع عمان تان حريقة كتشرني و مشاريع دو هو وين ديغان هان مركان وكالي نو أديغا أساسيغا ولي ببيها بيها مركانو نانو وافراها نولاشا بيا لااني هرو مرمجريو مركاسا درتيد بيا قلينتا اما هير دبولك بيا مركانو يغنمي مغالبا اسبدل كا كوهر هاد بوو سي ماانتا انكستون ماشي اي بلشدين نوبا هنائي دانو غارسينين لكن ميل في عمبانو مرينا قبل كسته دقمك كسته وحل سكوده باهيدا بلشده إن أي كعبنا يعني وهري بيها إن لقى جوابه بركا باهيدا إن صدق كلا إن حكومة دي حزب با وحيابان حوق صار إن إن مدنان توقع ذن أي كم تهاي سادرتي دو حلو باهن يعني نوينا تيحو جسان أوت بيها استعمال كيسة يو مارين تيسة يا كورهيتي سبا إناد الأول يكتم باللوبة هني هاي ما يلبضن بيجلنا كلا تدوان ونقسمنا لكن ضيع ترى هادو في فض ضاوجين أيها عندنا برشدي بيو هلين بركا بيها هنينا يسي جو كتاب برشدي إنه هشوا حلوبة هني هاي وكالة تيلة جودي صدق كلا وحقبنا يو هاوشن سيدي لوبة هنا ودبا قليا شعب فهنسن فايدة بيهن يباهيد اللوقبي او هدية ايدا يعتر ادو فضفضو جيروس لو اكلا لعاقا يريرون انو ان بحنا انو سيد دك دكا لغو دا يعترو ايا لو باهن يهينا بلشادة مارك تيه بديال نو عالقا سبايو وحيابا اكلا ديغانهان نوکر شایسن سه شیفتین حتی کار باهیدی از هوشیتین و حیاب بدن با لگتش و همیش و حیاب بلاو حتی آن کوچه چرنه روی چرند سرای میکا وددا لصو شیعی در رای حتی وی صاد افتی قحلان مارکتی یه یکسوگادی حق ایلاها دکمه دنگود گونه ولی باتن یستید کیلومتر هذا حفيز كجديد كا وحن حق هيا إنه قالوا دردر قليه إن شاء الله وانا سيحو كنا هنا وإن لا سيد أما يسترانك لقينا دي الله يداد صدق على حاجة لير كا مسؤول أركا سؤالي سوتشي تسيم وقادنا هنا بالشدة أي أركتي ضد نلوا ذا جاي وحن طبعا مركي على شيء كيسنا يا أن ودي يصير أي مشروع عن واركان مشروع عن ومشروع ملايين بريكو بحيسو إنك بدن سيدادي يطبان كون أيا قرشو يهبرش غاري سينيكا فايدستان دبعان قد قد كالي يماها حتى نواحيه قد قد يدقموين كواقدو أيا مشروع عنيكا فايدستان دونا وحو قيبك يا هاي مشاريعها دولاد ديگان كسومالي دا وقود طلق شي إن بلشادو أيكا فايدستو سيئا ديگا دا أساسيكا الله ورمريو هيا شي واكن ميد كميدا بلشادا آن مناصبة دا كلا كل مي وحان ويديي سيدوار كاري مشروع عن وحان نوسو كرليين فإذا ذكرت بيا ما نهري جري بيا أنا عملوا بيا أدو صقولة بهاي وأنا بيا أن هذا هذا أركتو هذا قادن كرينا وإلهي مهدي هدي بيا جرينا لسي أنا ولك تبدي سكون الله ولك ماشى عن كجنا الله وهذا ركتا حدود بان كون الله أنا كوا حدود كي كون الله هدي ما أنت أن هلاي بيا جرين عد ولبا أي وبيع قشان كرتوا تي شيئا كرتوا بيع قشان كرتان بيع قشان إيشو تي كلامنا ده ماشي كعب بيسيب اللوجو سمعي وإله المهدي وياه دقمة قد قد واحد كم يتدقم يمكن حد ككوي على دول دجان كا طبعا مشروع وين وأي العقب بلنك بحيسو يا هالكاسي اللي جهير قليه وعاد مركاسي الحرق اللي جري مشروع عن سيدا مناسبة اللي جشي ومشروع بيجلين دقمة سكوت قد لوجو سمعنا يو إنك بدأ سديد تون كون بلشة قاري سايا كفاية دي سنة إسا ملايين برنوا يكون بحدي
marka mashruucan goobtaasi aad laga fuliyay mashruucan xariga aad ka jirteen godgod dhaqaalaha ku baxay iyo dabcan qorshaha laga ay dawladdu ay ka lahayd magaalada godgod iyadu sida oo kale magaalooyinkii dhibanaa bay ka mid ahayd xafiiska biyuhuna uu hadda tallaabooyinkan qaaday ballamihii xisbigu uu qaaday inay laga dhabeeyey abay ka mid ahayd marka mashruucan isaga biyogelintu waxa weeyaan waa mashruuc xadhig jara waa mashruucan soo gebagabay inaan soo xadhig jarray waxaana soo xadhig jaray madaxweyne ku-xigeenka deegaanka soomaalida mudane ibraahim cismaan faarax ayaa soo xadhig jaray mashruuca isagiihii waxaa ku baxday lacag gaadhaysa ilaa 90 milyan baa ku baxday waxaana ka faa'iidaysan doona haddii aan la yidhaah dad kor u dhaafaya 18,000 iyo 300 qof kor u dhaafaya ayaa ka faa'iidaysan doona mashruucaasi marka waa mashruuc gabagaboobay dadkiina hadda ay ka faa'iidaysanayaan sidaana nagaga dhammaadoon xadhig jarri weeyaan degmada baare iyo gobolka afdheer waxaa sidoo kaleeto la dhagax dhigay mashruuc weyn oo asna ay ku baxayso malaayiin bir mashruucan waxaa iska kaashanaya xafiiska biyaha iyo hay-adda badbaadinta caruurta ee qaramada midoobay ee loo soo gaabiyay unicef dabcan mashruucan waxaa loogu talagalay in bulshada ku dhaqan degmada baare iyo nawaaxigeed ay ka faa'iidaystaan waa mashruuc weyn waa mashruuc qeybo kala duwan ka koobnaan doona dabcan dhagax dhigiisa waxaa ka soo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada baarey ee gobolka afdheer waxay ahayd degmooyin muddo badan loo raadiyay dadkii magaalooyinkii loo raadinayay miisaaniyadda iyo wixii biyo loogu samayn lahaa loo raadin jiray bay ka mid ahayd marka taas lafteeda waxaanu iska kaashannay hay-adda unicef baan iska kaashannay ama hay-adda badbaadada caruurta ee qaramada midoobay unicef ayaan iska kaashannay miisaaniyadda qeyb bay bixisay laakiin qeybta badan waxaa bixinaya xafiiska biyaha deegaanka ayaa bixinaya miisaanida guud ee ku baxaysa mashruuca isaga waa ilaa 323 milyan ayay noqonaysa haddii alla yidhaahdo iyo weli 700,000 waxayna isugu jirtaa 3 qaybood bay isugu jirtaa qaybta civil weerka iyo bibeka ee qandaraaslaha haddaan dhagax dhignay uu qabanayo waa 269 milyan iyo 200,000 weeyaan qeyb waxaa jirta iyadu electromechanical ama qalabaynta ceelasha iyo soolarka wixii la xidhiidha ah oo iyaduna 40 milyan ah waxaa jiri doona haddii aa la yidhaahdo ceelal dheeraadaho lagu darayo ceelasha oo ilaa 13 milyan iyo badh ah ayaa iyaguna jiri doona marka isugeyn waxay miisaaniyadaas noqon doontaa 323 milyan iyo 700,000 bay noqon doontaa haddii aa la yidhaahdo marka mashruuca isagii waa mashruuc la filayo inay ka faa'iidaystaan dad kor u dhaafaya 41,000 iyo 600 qof kor u dhaafaya inay ka faa'iidaystaan daraasada loogu talagalay marka mashruucan iyo mashruuci horeba mid walba designkiisa iyo beryeedka ama waqtiga loogu talagalay dadku inay isticmaalaan ama ay ka faa'iidaystaan waa 20 sano weeyaan yaa loogu talagalay waxaana ugu talagalay mashruucaas inuu ku dhammaado 14 bilood inuu ku dhammaado ayaan ugu talagalay marka mashruucaasina wuxuu ahaa mashruuc aanu dhagax dhignay isla markaana la bilaabay oo shaqadii ay bilaabatay buu ahaa intaan dhagax dhigno kama tagno laakiin waxaan dhagax dhigno waxaa la socda bilowga la socda qeybaha bulshada ayaa goobta ka hadlay dabcan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan mashruuc intan la-eg oo degmada baare laga fulinayo marka maanta haddii dhagax dhigi la dhigay waa farxad weyn aada baana loo sugahayey waa sidii waagi la yidhi oo kale telefoon maana sugaynine haddii telefoon aan ku hadalnay waxyaala kale waynoo imaan doonaan oo kale ama jidka ama bangiga ama isbitaalka ama waxaasoo dhanna way daba socdaan marka biyuhuna waa nolosha koowaad xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo guud ahaanba xafiiska biyaha aada baad u mahadsan tihiin aada baad u mahadsan tihiin shaqadiinni waad gudateen hadda ka hor waa idinla hadalay waad noo soo dadejiseen marka idinku ammaani mayne waad qabateen waana shaqadiinni waana wixii lanii idmaday aada iyo aad baad u mahadsan tihiin khayr allah hayna siiyo annagana waan isku ducaynaynaa annagana waxaan allah noo barakeeyo socdaalka dhagax dhiga kadib xilli habina ayay ku soo aadeen wafdigan uu markaasi wasiirku markaa hogaaminayay degmada hargeele ee gobolka afdheer kadib waxay booqdeen baan weyn oo isla markaasi laga fulinayay tuulada god cusbo qabaleee hoos yimaada waxaa dhankaasi loogu talagalay bulshada looga faa'iidaysto qorshuhu wuxuu yahay in dhankaasi dhowaan lasoo gabagabeeyo xilli habeen ah ayuu halkaasi wasiirku booqday wuxuu xog wareysi la yeeshay xubnihii gacanta ku hayay mashruucan wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in dhaqso ay mashruucan kusoo gabagabeeyaan si adeegii loogu talagalay oo mashruucan u fidiyo
مشروع قوارها السرمان دقنا الحرقيلي مشروع عصوها فردام ويان مدسو سعودي ويان ولا لسه يو هنا كوبا حيسة سديتين يليح مليون يو ما بقول كوبا كوبا حيسة بيها وقادة دون هدي اللي يريد هذا وحن قياسة إن إنا يهين سقاشن كونو متر كيوب إنا يهين بان قياسة إنا حيا لي انت بزينك اللو تلقى لي كجرت ويان هذا وحن مريا بروغريس كفيزيكال بروغريس كواما اسمها إيو شقادة هذا لقا قبطي وحويان لحدن يتضوى برسنتي ويان بقول كيبان لحدن يتضوى أيا لقا قبطي وحنان انتك لا أقوى وانما داما انتك الإيبو بادانتها يو جوان برينكي اللي سوء إيبيا بايبكي اللي سوء قد إيها ولا نوع عسا إيبو بدينيهين إنا أفرتن يشن معلومات هو قبا قبيان قياستي هاد أقوى بدنا الله بلودن هو قبا قبيان بين نوقن دون تهدي على إيرهدو مركا مشروع عاسينا ومشروع أي كفا إيدي سندون تمستقبل كدن بي tuulada iyada lafteeda ama santarka god cusba la yiraahdo ka faa'iideysan doono meeshaas oo iyaduna biyo laan badani ay ka jirto maxay yahay sarmaani iyo god cusbo waxay isu jiraan ilaa 8 km bay isu jiraan dhinaca waxayna ka soo xigtaa sarmaani korkay ka soo xigtaa oo biyaha marka la sii daayo gravity ama qulqul bay ku gaari karaan saadarteed marka qorshaha dambe dheer buu noqon doonaa laakiin hadda miisaaniyadda waxa ku jira ama qorshaha ku jiraay waa on spot in loo sameeyay iyo treatmentiga iyo aqbalaha sarmaani ku cabilaha hafarraam kana la dhameystiray noqoni kaloorka kilometerna mustaqbalka un baadeena la xalin doona waxa xariga laga jiray laba mashruuc oo waaweyn oo biyo xireenno loogu talagalay in bulshada ka faa'iideysan tolooyinka socsoc iyo dirdid ayaa laga markaasii xariga laga jiray oo wasiirka xafiiska biyo dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasmi Maxamed Xuseen oo xariga ka jiray mashruucan waxa fulinaysa hay'adda la yiraahdo UKAID oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska dabcan waxa markaasii mashruucan gacanta ku hayay Islamic Relief oo ay markaasii fulinaysay laakiin dhaqaalaha US ee waxa bixinaysay UKAID hay'adda la yiraahdo wasiirka xariga ayuu mashruucaas ka jiray degmada Hargeele laba dhaam oo hay'adda ee aan ka helay Islamic Relief hay'adda Islamic Relief la yiraahdo ee UK asalkeedu uu yahay ama Ingiriiska asalkeedu ama fadhigeedu uu yahay aanu ka helay ba jirta labada hafdhaam waa laba hafdhaam laba qabalay oo Hargeele hoos yimaada aan ka sameeynay marka labada fardhaamid walba waxa ku baxaysay 22 milyan ba ku baxaysay totalka labada fardhaam 44 milyan ba islaaha oo lacagta Ethiopia waxaan isticmaalayna ma currency aan isticmaalayna waa lacagta Ethiopia yani isticmaalayna markaas labada fardhaam mid waliba wuxuu qaadayaa 24,000 oo meter cube uu qaadayaa marka qabalayaasha halkaas iyo area uu ku filan yahay mid waliba John Brinkii baa la dhigay waana soo xalig jaray laakiin waxa fundi gareeyay 100% boqolkiiba boqol hay'adda Islamic Relief waxay ku maatsan tahay mid waliba waxa loogu talagalay inuu ay ka faa'iideystaan dad 8,000 iyo 8 waxaan jeedaa 9,000 iyo 8,000 qof dad 9,000 iyo 8,000 qof inay ka faa'iideystaan yaa mid walba loogu talagalay marka kuwaan waan soo xadhig jaray waanan soo gabagabeynin shaqadooda waya sidoo kale tuu boqoteen saqar oo asna jarati ah ayaad boqoteen oo dabcan sidoo kale kunu dheeraa elbiyoodkaasi qaybku u shaqeynayay ayaa dabcan warbixin kaga dhageysanaysan xubnaha goobta ku sugnaa hal hore u jiri jiray aanu qalabaynay ama aanu jeeyay waxaan u jeedaa solar aan ku xidhnay marka xilliga iyadoo solarkii faraha laga qaaday oo tiimkii solarka ku xidhayay ay markaa dul joogan yaan ku soo booqanay mashruuca isagina waxaan rajaynaynaa dadkii ku dhibanaa shidaalka iyo kolba istaaga shidaalka la waayay iyo ku biyo waayay jiray inay ka raysan doonaan isticmaali doonaan quwada qoraxda inay isticmaali doonaan oo hadda wixii ka dambeeya inay u baahanaynin solar aan u baahanaynin shidaal iyo istaag dambe oo ay arkaan xagga maxaan ku dhahay guitaanka shidaalka ugu jiray ugu dambeyntii socdaalkii dheeraa oo wasiirka xafiiska biyaha uu ku mareeyay gobolada qorxey shabeelle iyo afdeer waxa uu u soo weecday dhanka iyo gobolka Erer degmada Salhaad ee gobolka Erer ayaa la dhagax dhigay mashruuc weyn oo malaayiin bir ay ku baxday mashruucan waxaa loogu talagalay in bulshada ku dhaqan degmada Salhaad ay ka faa'iideysato degmada Salhaad ee gobolka Erer waxaa degmooyinkii soo jireenka ahaa weeyaan waa degmooyinkii muddada badan soo jiray weeyaan ee kelilka 50-kii degmada ugu horeeyay bay ka mid ahayd degmadaasi wax ila biyooda oo caadi ma inaan ahayn 2014 xilligii abaaraha soo maray meelahi ugu dhibka badnaa ee ugu biyo la'aanta badnaa way ahayd xilliga iyada si temporary emergency ah yaanu talaabooyin u qaadnayoon
aan u dhisnay kayd yar oo jiingaan meel ugu dhisnay booyad dheeraadana aan siinay si ay maxaan ku raaday booyadaha ay soo dhaaminayaan halka ugu shubaan oo si degdeg ah ay uga soo dhaamin karaan laga hiday uga soo dhaamin karaan laga hidana ilaa waxay u jirtaa 54 ilaa 50 km bay u jirtaa hadii marka booyada laga soo dhaamiyo halka oo la isku dayo magaalada gudaha in la wareejiyo aqalba lagu shubo suuragal ma jiraan saa darteed kayd baan u sameeyay kaydkaasi ku rogeysa kaydkaasa water point iyo goobihii biyaha laga cabay laga dhaansanayaan ka sameeynay xilligaasi emergency ah taasina ku cabaanay ku saal lagu sameeyay jiray isla markiina hadana waxaan sameeynay LRB oo iyaduna waxay miisaaniyada haysay inay dhaam yar oo ku meel gaar ah sida har oo kala inay u sii qodo inta aan anagu miisaaniyada ugu helayno rakiina waa la qoday hadda oo ay ka sii cabaan hadda weeyaan isagoo yar laakiin aan dee jilaalka sii gaarsiinayn meel badan ayuu isagu meesha jiraa isna laakiin hadda waxaanu helay inaan mashruuca One Wash National Program inaan ka helay miisaaniyad miisaaniyadii aan u diyaarin hadda salaxaad in loogu sameeyo hafardhaam weyn in loogu sameeyo oo kii aan ka sameynaynay LL oo kala ka LL laga sameynayo oo kala inaanu ka sameyno dhinac walba wuxuu u yahay 150 mitir dhinaca gudaha hoosta iyo cumqiga hoosana wuxuu u yahay ma qodalka hoosana 4 mitir buu yahay marka la isku dhufto wuxuu noqonayaa 90,000 oo mitir kiyuu buu noqonayaa marka mashruuca isaga waxaa ku baxaya waxaa distance-kiisa iyo goobaha la sii marayaa waxay ka duwan yihiin kan LL 116 milyan iyo waxaa ku bixi doona hadii la yiraahdo barba ku bixi doona 116 milyan iyo barba ku baxaya waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysan doonaan 18,900 oo qof wax ka badan inay ka faa'iideysan doonaan waxaan hadda ugu talagalay oo heshiiska kula galay shirkadda ku guuleysatay inay ku dhamaysiiso ay ku gabagabeyso 10 bilood inay ku gabagabeyso ayaan ugu talagalay marka mashruucaas wuxuu noqon doonaa mashruuc ay dadkaasi ku nastaan buu noqon doonaa hadii la yiraahdo in badan bay biyo la'aayeen marka biyaha hadda ugu talagalay inay helaan waa biyaha cirka oo loo qabto oo afardhaamka joon breenka la dhigay ay ku biyo galaan kadibna ay ka faa'iideystaan muddada uu roobku maqan yahay bulshada munaasabadda joogtay waxaan aad uga dheehan karayaa aragtidooda siday ugu faraxsan yihiin dabcan inay tahay adeeg marka ugu horeyso adeeg aasaasi la soo gaarsiiyo oo bulshada ay soo gaarsiiyaan waxa runtii ay aada ugu mahadcelinaya dowladda iyo roolkay ka qaadanayso in adeegyada aasaasiga ah la soo gaarsiiyo gaar ahaan biyaha oo ay sheegeen inay maaragtay biyo nadiif aysan heli jirin xukuumaddu waxay mashaariic badan fulisay meelo badan ay maxaan ku wax ka qabatay biyo ka qabatay waxbarasho ka qabatay jidad ka qabatay dhammaan deegaanka oo dhan waa mahad aad u sii maxaan ku dhahday aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay howlwadeenadiisa mar hore mar labaad mar saddexaad xafiiskani wuxuu baahidii dadweynuhu si fiican uga jawaabay wasiirku mar buu yimid isaga oo aan kala iska bixin inuu ku dhaadhacay maxaan ku dhahday meeshii biyaha maxaan ku dhahday degmadu ay ka cabaysay aad buu ula yaabay xilli abaareedna way ahayd gacantiisu ku dhurayay dumarkiibuu wareystay dhallinyaradiibuu wareystay dadkiibuu wada wareystay baahi badan baa jirtay wuu ka jawaabay saacaddiiba booyo taagneyd buu soo diray xilligiiba booyad baa taagneyd wuu ballan qaaday ballanqaadkiisii wuu ka dhabeeyey waxaa kaloo iyaduna jirtay maxaan ku dhahday dhinacan afardhaan baa isna ah sidaasoo kaleeto waa laga jawaab celiyay xafiiskuu ka jawaab celiyay waxa weeye waa mahad ballaaran aada iyo aada baan maxaan ku dhahday xafiiska ugu mahadcelinaynaa isaga wasiirka iyo maxaan ku dhahday wasiir ku-xigeennadooda aada baan ugu mahadcelinaynaa maxaan ku dhahday xukuumaddana sidoo kale waan u mahadcelinaynaa waa hagaag daawadayaal waxaa la soo gaaray dabcan gabagabadii barnaamijka socdaalkii dheeraa ee gobollada deegaanka uu ku marayay wasiirka xafiiska biyaha dowladda deegaanka soomaalida dabcan wuxuu ahaa socdaal runtii intii aan ku guda jirnay wax badan dabcan ay nooga baxeen isla markaasina oo ahaa mid lagu soo indhaindhaynayay mashaariicaha kala duwan ee dowladda deegaanka soomaalida ay ka wado gobollada deegaanka rumaantii intaan kusoo arkay gobollada deegaanka intaa socdaalka ku marayay waxaa runtii isoo jiitay bulshada iyo dabcan sidaa ay maaragtay iminka ay ugu faraxsan yihiin adeegyada aasaasiga oo markaa la dhaadhiciyey ilaa iyo heer tuuleelu dhaadhacay isla markaasina mashaariico waaweyn ay ka socdaan gobollada deegaanka goobaha aan dabcan aan arkana mashaariicaha ka socdana waxaa runtii aragtida bulshada markaan fiishana iiga muuqanaysay dareenkooda runtii inay ahad runtii ugu faraxsan yihiin waxaana qaarkood kuu sheegayaanba inay tahay markii ugu horeysay ee arkaan mashaariica intaan le xeerkan la-eg amba
حجم جود أنت اللي هاي اللي سو جارسيو هاي الشيء وقدام بنتي وزير كحفيز كبير دول دكان كصومالي ده وصلال كنا كوسو جب جبيني قبل كيرر وحا وقدام بنتي ويميت قبل أما تقول هوسات كلي راح ذو أفوين وخاصة دقمدة اللي هيدا وحالك هسه كله كل ما يقول شذا وحكى له إذا أنا سو قدام بنتي دقمدة اللي هيدا قبلها اللي هيدا أفوينه وأنه كقد نعال برنامج كا One Watch National Program علاش أنه قدي نميت كم إذا أنه كقدني قبلها سؤال بيلعن إيوه رفض بدني كتشري بانه كقدني كامر كاس بوقشدي أنه سنتك بوقني إذا لفت إذا وحشرت إن أنه سوري سنني بالشدي يديب كي يكون قبيني قابه أي محاكم كاس ورنا سنجرين استيل عالكم ما هفكشنال لكن هذا نكدي جدا نهدي عليه إذا وحش سؤال بيجلنتي قبلها إيعال كذلك ما دعو عقله كده حقدني halkaas laga sameeynaa kaydkii iyo goobii biyaha laga cabbay iyo qalabayntiiba hadda waxa socda tartankii iyo hawsha qiimeynta tartanka ayaa socota marka hadda markay soo jawaabaan qolada maxaan quraaday ilaa yiraahdo inta la tartamo ee la qiimeeyo kadibna ay soo jawaabaan wasaaradda qolada World Bank ga iyo wasaaradu shaqadu way bilaabmi doontaa hadii aan la yiraahdo qabalaha fuuine in la biyo geliyo oo laga shaqeeyo caalka oo marka horena lagu dadaalo waliba inta shaqadu socoto sidoo u shaqeeyo in electromechanicalka bumpki iyo generatorki wax u dhanba in marka hore la soo gado oo laga shaqeeyo ceelka kadibna dhismaha kale iyo kaydashi iyo hawshi la bilaabo taas ayaa noqon doonta hadii aan la yiraahdo waxaan guud ahaan markaan hadda mashruucaan warkaas soo gabagabeeyney ama booqashada iyada dib waxaan ula hadlayaa oo fariin ugu dirayaa bulshooyinkii kala duwanaa ee mashruucyada ama aanu dhagax dhignay أما مشاريع دو أسعوتي أما سحادي قبل لغا جاري مشاريع دا حالينا هاي قولو والبا دور كاكاقا آدن شقادا لحيو إنا رقبتان ومهم باله كو قولو دا حادي قبل لغا جاري إني مشروع حادي قبل لغا جاري إلا شداري نقاليا كان فايديستان سيو دا جيرو هون خلاف لهاينا ولا لمن اوغا فايديستان وفرين تاعنو قدبين ايو بلشوين كاس لابا قولو دا مشروع الله وضو iyo qolada kale iyada lafteeda loo bilaabay intuba qandaraasleyda iyo dadka howlwadeenada ee shaqada ku jira inay la shaqeeyaan si mashruucaasi u guuleysto u dhameystirmo iyagana waa mas'uuliyad saaran oo laga rabo xeeradantoodii baa laga shaqeynaya biyahoodii iyo adeegoodii baa laga shaqeynaya marka ay garab istaagaan oo wixii carqalad iyo turumturo ku noqonaya mashruuca ay ka fogeeyaan iyaguna ay u noqdaan maxaan ku raa gacantii taageereysa ee labaad ee iyaga garab taagnay u noqdaan laga marmaan weeyaan marka taasna lafteedu waa fariin aan farayo bulshooyinka aanu mashruucyada hadda u dhagax dhignay iyo kuwa aanu yani mashruucyada ku jiray aanu fulinayno ee hadda fulinti ay socoto intuba waa fariin aanu gudbinayno waagaag saaxiibyaal waxa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkan dabcan inta barnaamijka ku guda jirteen waxa si toos ah uga daawanayseen xogga kala duwan idinkoo oo markaas arkayay aragtida bulshada iyo dareenkooda iyo sida ay mashaariic u arkaan dawladda waxay xoog saartay sidii adeegyada aasaasiga loo horumarin lahaa kaabayaasha horumarka dhinacyada waxbarashada caafimaadka jidadka iyo dabcan biyaha oo kaalin weyn ka qaata xafiiska biyuhu in adeegyadaasi adeega biyaha la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanada miyiga ah waxaana mashaariicahani dabcan ay bulshadu u arkay soo bandhigeen sidaad ka arkayseen sida ay ugu faraxsan yihiin dareenkooda ku aadan in ay muhiim u tahay in wax badan laga qabto heer daboolka biyaha halkaas oo saaxiibyaal barnaamijkeena la socodsiinayay isla markaasna dabcan halka idinkaga soo gudbinay waxaad kala socoteen SRTV xarunta saddexda ee Jijiga muqaalqaani quruxda badan waxaa gacan weyn ka geystay waa Axmed Mahdi oo markaasi ahaa iskuduwaha muqaaladani quruxda badan inaad si toos ah halka uga daawataan dhanka editorka amboba habaynta barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay Ridwaan dhammaanteen isku duuban waalka caasow idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.